Il est un proverbe qui dit « Le travail d'une femme vaut mieux que le discours de 100 hommes. » Hooyadu jacaylka jirid bay u tahay, jiritaanka qoyska jirid bay u tahay, qarankeeda jira jirid bay u tahay, dadka wada jirka jirid bay u tahay. Jiriddii naxdin leh, farxaddii jibba leh, dhakhtar ruux ku jira, wuxuu jaarku qabo gurmadka u jajaban jirid bay u tahay. Afrikada waxaa jarka ka qobay, ka jihaynayay dib u jiidataa. Jawaab waxaa kugu filan. Anigu waxa aan leeyahay haweenka iyo dhammaan gebigeennuba haddii aynu nahay ibni aadan jira inaan arxanno si hadhow idna kale inoogu arxamo. Nin walba wuxuu nolon doonaa ilaahay. Hoggaaminta qaranka iyo hormoodka bulshadu ma aha karti lagu helo dhaxal iyo hanti, balse waa haybad alle ku deeqo iyo hawlkarnimo. Masabka marada koowaad waa maamuus qaranku u dugsado. Jawaab waxaa kugu filan. Jaliilku haduu yidhaahdo dadweynaha reer Jabuuti dantooda kuwii jiraya u jeexay horumarka hooyadu la joogi doonta. حسين عمر ورسل ميديا تي في ربه إثيوبيا بروادة الكنين مركز تبعو هيلان معه